Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo timirtu dhammaanteedba ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad, haddana timirta la yidhaahdo cajwa waa timir ka duwan noocyada kale ee timirta, waana timir barakaysan, waana timir ka baxda magaalada barakaysan ee Madiina, waana timirta nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxtarkeeda. Waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka markuu waagu baryo cuna 7 xabbo oo ka mid ah timirta cajwada, maalintaasoo dhan sun iyo sixirtoona waxba ma yeelaan. Xataa haddii la isku dayo in la sixiro, sixirkaasi waxba ka qaadi maayo. Qofkii subaxdii markuu waagu baryay cunay 7 xabbo oo ka mid ah timirta cajwada, haddaba intaasoo keliya kuma koobna waxtarka timirtani ay u leedahay jidhka. waana timir ay ka buuxaan faytamiino, borotiino, karbohaydrayt iyo macaadin badan. Waxay u fiican tahay nadiifinta caloosha, iyadoo caloosha dawo uga ah bakteeriyada iyo cayayaanka kale ee ku dhasha caloosha. Waxaanay sidoo kale dawo u tahay xanuunada ku dhaca beerka. Waxay sidoo kale dawo ka tahay xanuunka shubanka, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada loo yaqaan tannin, waana maadad dawo ka ah xanuunkaas. waxaanay sidoo kale hoos u dhigtaa khatarta xanuunka kolestaroolka. waxaanay dawo u tahay caafimaad qabka ilkaha. waxay sidoo kale timirtani dawo ka tahay xanuunada gaastariga iyo bawaasiirta. waxaa kaloo timirtan lagu daweeyaa dhiig yaraanta, iyadoo timirtan ay ka buuxda maadada xadiidku iyo sidoo kale faytamiin B2. waxaanay sidoo kale timirtani dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. waxay sidoo kale timirtani wanaajisaa dheefshiidka iyo habsami u shaqayntiisa.